mustaqbalka xisbiyahaanintani waa xasuusan inay xasuusanay iyo tabitaan inay tabnay waxay idin tihiin hormuudka boorama ee guusha dhalinaya garoonka xaasliid waa halka laga soo baxay meesha ugu ballaaran boorama waa meesha koobaad si gaar ah runtii u jecel dadka inta laga inay ku nool yihiin amaan moodeen ka xisbiyahaan insha Allah taala ka xisbiyahaan insha Allah waxaan doonaynaa inaan wax badan ka qabano runtii boorama waxay leedahay hal garoon halkii garoonna waa xidhan yahay garoonkan maanta joogayay wuxuu ahaa garoonkii maalintii siyaasadda ku soo biirayay xildhibaanimada isku soo sharaxay halkan ka goostay baa xilligaa waxaan ahaa ciyaarto ka tirsan xaafadda Sheekh Cismaan waxaan uga ciyaar jiray lambarka 9aad taas ayaan isku gaatay inaan noqdo maxay haydaanay inaan siyaasi noqdo sababta siyaasiga igu dhalisayna waxay ahayd markaan aragnay xaafadda Sheekh Cismaan ama xaasleyda oo dhammaan ka aradan baahiyihii maxay ahayd aasaasiga ahaa ay dowlad bixinaysay tan iyo xilligaa garoonkani inamada qurba jooga xaafadan mooyaane wax dowlad oo wax ka qabatay ma ayna jirin dhibaato kasta oo beeraha ku hareereysan nagaga iman jiray dowladda lafteedu caqabad ku ahayd inay beer ka dhigto iibisa doonaysa khaasatan dowladda hoose ayaa garoonkan maxaydaan dhibaatooyinka faraha badan ku soo jiray xaafadda Sheekh Cismaan xaasleydu ma aha xaafad maanta wadani noqonaysa waa xaafad aniga soo saartay waa xaafadii codka u saartay waa xaafadii codkayga maxaydaanay ila garbistaagtay waa xaafadii xisbiga maanta xisbi ahaan ka dhigtay ee ur ka soo saartay 10 sano ayay kulmiye haystay uu arki kari waayay inamadii kubada soo qaaday koobku inay u baahan yihiin garoon xaafadan aanay ahayn mar malee xaafadii koobka laga soo qaaday waxaad arkaysaan marka xisbiga wadani wuxuu dhisayaa maskaxda dadka iyo aqligooga dadka ayaanu maal gelinaa anaga ma maal gelinna jeeb shakhsi aanu maal gelinaa ummadda waxaan ku faraxsanahay maanta inaan maal gelinayna ubadkii mustaqbalka xisbiganna wuxuu danaynayaa da'yarta soo koraysa iyo dadka liita ay ugu horeeyaan dadka naafada ah in dhoolayaasha in maxaan ku dhahday haweenka iyo dhalinyarta soo koraysa oo iyaga cududooda wax loogu qabanayo xisbigu marka wax qabanayo marka hore uu qabtaa laakiin marka dambe ee kampaynku soo galo ma qabto waxaan aayihiina waad arkaysaan waxa ummadani waxay horumari kartaa haddii caruurtaasi la daryeelo energy-gii ugu weynaa ee soo socda ee ummadan ay leedahay waa caruurtaasi loo daryeelo laba shay baa lagu daryeelayaa waxbarasho iyo ciyaartan waa diintan islaga waxay tahaa aljismu saliim fi caqli saliim hadduuna jirkaagu dhisnayn caqligaagu ma dhismayo waxbarashadaaduna ma hagaagiso waxaan u malaynayaa hadal uu dhammaaday waxa weeye xayaa badan waa laydiin sheegay xisbiga kulmiye waxyaaba uu la wareegayo waa been waxa weye ninkii seexday ee soo toosay waa isagii uu hadduu leeyahay shalay toddobadii sano ee uu hayeyna waxaanu kala kulannay sixir barar maanta ay dadkii wax alla waxay shilinkii u gooyaanay jirin waxaanu kala qorannay abaarihii dadkii halkaa ku barakacay oo xoolahoogii aad aragsisay in lagu kambayn garaynayo waxaanu kala kulannay dekadii iyo dhulkii oo la iibiyey anuu markaan bara saabka halkan ka ahaa dad badan baa isku dayay oo ii yimid oo yidhi iibi guriga naga iibi 4 guri ee la iibsay intaba waa la ila yimid markaan bara saabka ahaa oo waxa la naga iibi adiguna lacag qaado waxaan ku yidhi hantida qaranka anna waxaan doonayaa in loo dhiso oo wadanka ay dadku ka faa'iideystaan ninkii dhul u iibsada doonayo dad dhul u banaan yahay nin baa igu yidhi nimankii dadkii iibid ka mid ah kakaa dambeeya naga iibin kakaa dambeeya iyaa naga iibin buu yidhi waxaan ku yidhi haddii uu idinka iibso aniga qalbiga saafiyi ahaan oo ahaan maayo nin gilti ah oo dembiile ah oo dadka wixiisii iibsaday maanta xafiiskii aan dhisay ee bara saabka ee aanan ugu iman isagoo xafiis ah ayaa maanta la iibinaya waa kii aanan u dhisay intaan joogay aan dhisay wey waa la iibsay waxaan idinka digayaa inamadaydii iyo cawadkaygiiow rag iyo dumarba in kaarkiina la iibsado $5 laydinka siisto waxa weeyaan 13-ka bisha Noofambar waa inaynu farteenna ku xil baxnaa oo aynu soo saarnaa xisbiga wadani oo maanta maxay ahaydeen wax inoo qaban doona khatarta xisbiga wadani goliisa dhexe waxaan taageerayaa sharafta karaamada leh ee xisbiga uu dhalinyarta dareemay halkaa jooga seeraha boolo bartigeeda haarlay fadhida inaan soo
magalaysaa u muujino wax qabad garoonadu waa waxa ugu muhiimsan ee caruurta ay ku furfurato waa waxa dhalinyarta murugo ku isticmaalo ay ku muuqdaan waxa way dawladda waxa u jirtaa gobolka 2300 xafiisoodu jawlin aanu yimba laga yaba barasab ku hooseeyay inaanu iban waxa leenahay wasiir joosi hadalkii afarta wasiir baa yimiday maad shalayto oo halka khayriyada yimiday qof ay baahidooda eegeen ma jirto wasiirada sharafta leh ee karaamada lahaa ee kulmiye ka shaqeeyay oo kuwii ka tagay kuwa maanta joogaana waxa way waa xoolo urursi iyo aqalay xaraashaan waxba ma soo wadaan dalka waxa weeye isbedel buu baahan yahay dhalinyarta iyo waxgaradkaasi dhammaantood waxay doonayaan isbedel xisbiga aad u soo baxdeen ee wadani maanta wuxuu keenay halkani waxqabad waxqabadkaas waa aw ka dhabaynayo xisbiga ahdaaftiisa ku qoran aw ka dhabaynayo xisbiga waxa ugu qoran kampeenkiisa iyo maas ahdaaftiisa inuu xukunka daadajiyo oo aw gaarsiiyo reer reer gobol gobol gaarsiiyo waxa kale oo ugu qoran inuu dan yarta aw waxu qabto miisaaniyadda waddanka 3% ayuu siinayaa dan yarta siinayaa waan ku rajaynayno deeq ugu talagalay xisbiga wadani in wax lagaga qabto xaalufinta dhirta iyo nabaad guurka dalkeena ku soo wajahan xisbiga wadani isagoo dareensan ahmiyad gaarana siinaya qiimaha ballaaran ee ugu fadhido dhiraynta dalku guud ahaan iyo xaalufinta iyo nabaad guurka dalka ku soo wajahan waxaan ku wareejin doonaa koox dhalinyara oo slogankoogu yahay rajo beer geed beer la yidhaahdo 500 geed si ay iyagu hawsha u socotay ugu xoojiyaan uguna qaybiyaan deegaanada kala duwan ee gobolka Wadal marka idin soo gaadhaan waxaa laynaga rabaa walaalayaal inaynu ilaashanno inaynu geedaha dhowrno inaynu biyeyno waayo waynu harsanaynaa kordhinaya xisbiga wadani waxqabadkiisii koowaad weeyaan insha allahu maalintan guuleysano xisbiga wadani helo geedii waxaan oogama fadhidaan wax ka weyn oo dalka iyo dadka wax taray idinaga heli doontiin marka inagoo waa dhibaatooyinka uu geystay kulmiye ilaa deegaankii marka inagoo taa bedelayn maanta ku wareejino qorshayagu 1000 geed buu ahaa 500 geed ugu horreysay ururka rajo beer geed oo inoo beeri doona deegaanada iyo meesha ay ku haboona inoogu beeri doona ayaanu ku wareejinayna waxaan ka mid ahay ururka rajo beer geed beer aad baan ugu faraxsanahay xisbiga wadani inuu ololihiisi uu bedelo mashaariic yacni tabarucaad ah geed beeristana waanu gaarsiin doonaa aslan waxaan ka beernaa meel kasta masaajidda ugu horreysay iminka iskuulada ku xiga meelaha dariiqada sida caalamka oo kale ee baan ku beernanaa laamida dhexdeedoo kale si wadanku uu mar kale Soomaaliland ay u noqoto green waxa kaloo maanta ay sharafii ah anigoo gudoomiye kampeenka gobolka ah in xaruntana ay tahay aan ka mid ahay aasaasayaashii xaruntan oo TB-da xilligan shaqada bilaabay haweenidaasi halkan waxaan keenay raashinkii macaawinada ahaa ee xisbiga wadani ugu talagalay dadka nugul hore waxaan usoo geynay dadka la nool fayraska HIV-ga hadda waxaan taaganahay cusulka TB-da aan leena TB hospital Borama waxaa kaloo raashinkan la wadaagaya olale oo la qaybsanaya cusbitaalka dhimirka oo nagala joogo daktarkii Dr. Cabdiraxmaan Gurgurte oo ni saaxiibkay ah waayo xaruntan markaan joogo caafimaadka markaan joogo dadka waan ka xigaa wax maanta haybad iyo sharaf ugu filan musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka xisbiga wadani inay maanta la taagan yihiin dareenka inay la qaybsadaan dadkaasi xanuunada qaba waxaanu hadda taaganahay isbitaalka guud ee TB-da magaalada Borama waxaanu ku wareejinaynaa deeq raashina oo isugu jira bariis iyo sokor iyo xoolo nool iyo kaluun marka maanta waxaan u bedelanay isu soo baxyadii aan usoo bixi jirnay barxadaha sida khayriyad oo kale waxaan u bedelanay inaan doranada la qaybsano soo ay mar walba tahay un xab waxa baxay kharashkii ku bixi lahaa ololaha haddii ay ka dhiganayaan dadkan suuqa joogi ee propagandada ka shaqeeyay in xisbigu awood waayay inuu la galo ololihii shalay galeen iyo mid ka ballaaranba maanta waanu sameyn karaynay waayo lacagta intaa raashinka ku baxday iyo intaa 5 hawlood eenu qabanay nagaga baxday baa nagaga bixi lahayd laakiin waxaanu ka doorbidnay inaanu dadka dhibaataysan aan caawino taas oo aanu ilaahay xaggiisana gargaar kaga doonayno iyagana aanu caafimaad u rajaynayno
aad ayaan uga mahadnaqaynaa ururweynaha ama xisbiga wadani oo maanta soo gaadhsiiyey qaybta dhimirka raashin ka kooban bariis iyo sonkor iyo xoolo inta buu soo gaadhsiiyey aad iyo aad haa way badan yihiin raashin fiican bay soo gaadhsiiyeen raashinkan aad baa loogu baahnaa xisbiga dhammaantii madax sare ilaa iyo inta u codayn doontaba way ku mahadsan yihiin insha allah waanan uga mahadnaqaynaa aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa waayo raashinka aad baa loogu baahnaa